السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال هلكاني وهر مركة تي في حرونتي سلابات وكل يهودن كهولن ما انتو حان يديسو قد بينينا برنامج قاسة ونقود تلقالي ترتمكو بدا عكتا او حيسا بدن وكسو عنا يد دالكا كندا قاسة المقالة دا تورنتو يدو اي سوق بنقابين ورر لو كلا مقا عابو سوسكا يسيدو كلا ورر كلا اللي يرادة تدين اي نتكو قسو قد بيدونا برنامج كينا سيدو كلا وحاسيد توس اي مكاد نوغد داوان ايسان آلة دا فيسبوك اي نقول اي نهاي هر مركة تي في waxaan sidoo kale aan noo soo ragashay in aan qadka ku wareysano si live ah Abdinaasir Ismaaciil Abdinaasir Zola oo ah gudoomiye ku xigeenka ururka Zuki ka dhisan dalka Sweden sidoo kalena kamid ah marti sharafta ka qayb galaysa tartankaasi lagu qabanayo magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Abdinaasir, markii ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Horumarka TV. Aad ayaad u mahadsantahay Maxamed, waan ku dhowahay Horumarka TV iyo sida qiimaha iyo sharafta leh aad siiseen fursadan wareysigan aad iga qaadaysaan. Abdinaasir, adigu maadaama aad ka mid tahay dadka khibradda dheer u leh kubadda cagta, sidoo kalena aad tahay wariyo dhanka isboortiga u xeel dheer, waxaad warbixin inaga siisaa safarkaada ku aadan ee aad ku tagtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waa mahadsan tahay. Horta, safarkayga wuxuu ahaa safar aad u dheer oo aan ku yimid waddanka Canada, khaasatan magaalada Toronto oo ah hooyada isboortiga ama cayaaraha Soomaalida. Casuumaad ayaan waxaan ka helay ururweynaha sooska Somali Week oo sanad walba cayaaraha ku qabta. Saa awgeed ayaa safarkaygu wuxuu noqday in aan ku soo gaaro magaaladan isla markaana ka qayb galo maaragtay cayaaraha ka socda magaalada Toronto. Waa hagaag. Magaalada Toronto waxaa hore loogu qaban jiray tartamo ciinkaani oo kale ah. Marka tartankaani muxuu kaga duwayay isleeda tartamadii hore? wallaahi de kan wuxuu kaga duwan yahay saan ognahay ereyga badarkaysa asbuuca Soomaalida ayaa la yiri. Adduunkana wuxuu ku shaqeeyaa 12 bilood, marka asbuuc keliya lama dhihi karo waxba la dhisaya, waxba la horumarin karaa. Wuxuu u egyahay keliya in maaragtay layska baashaalo oo xoogaa lays arko Soomaalida ay sarkaan. Xilliga wuxuu ku soo aadaa dabaaldega calanka Soomaaliya, xilliga calanka tusaale ahaan Canada ayuu ku soo aadaa. Marka waa asbuuc keliya, laakiin haddii horumar iyo soo saaris iyo dad mustaqbal loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay waqti aad u dheer in laga shaqaysiiyo. Waxaa la yihi 8 bilood in maaragtay training la sameeyo, tababar la sameeyo, meelo la aado, sidaa keliya ayaa wax lagu soo saari karaa. Laakiin cayaaraha xilliyada asbuucyada la qabto runtii waa iska baashaalo, wax isbedel saas ma keenayaan. Gudoomiyaha ururka Zuki mudane Cabdiweli Maalin Shaaci iyo sidoo kale adigu waxaad ka mid tahay dadka iyagu ka safray qaaradan Yurub, xiriir ciinkee ah ayaa idkala dhexeeya ururadan ka dhisan dalka Canada iminka soo qabanqaabiyey tartankan kubadda cagta? Wallaahi, aniga ka shukoo wareegnimada waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururweynaha Zuki sanadka 2017. Sanadka waxaan ka wadaa in sanad walba dad cusub la doorto. Saa awgeed maaragtay xiriir ayaa naga dhexeeya annaga iyo reer Canada naga dhexeeya. Runtii Zuki iyaguna waxay cayaaraan 2 isbuuc ayay cayaaraan xilliyada qaboobaha ee bilaha November, December ilaa iyo February-na cayaarayahana yar ayay isu keenaan. Cayaaraha maaragtay fudud waa lagu qabtaa. Saa awgeeda horumar ayay sameeyeen, xiriir weyna waxay la leeyihiin waddamadan maaragtay Yurub iyo North America.
waxaa jira kooxo ayagu ka soo qayb gala tartamada kubadda cagta isoo diiwaangeliya. Dabcan isdiiwaangelintuna waxay tahay in aad lacag horumarisa aad bixisid oo isku diiwaangelisid, sidoo kale waxay la soo shartagaan oo soo diyaarsadaan agabkoodii ay ku ciyaari lahaayeen hadday naqa lahayd maaliyadihii iyo sidoo kale kabihii wixii markaa la halmaaray kubadda cagta lagu ciyaari lahaa. Haddii ay badiyaan iyo haddii laga badiyaba meesha waxay kala tagaan bilado uun markaa iyagu la siiyo oo dhiirigelin dheeriya ma haystaan. marka soo ma wanaagsan in tartamadaasi ururada qabanaya dhiirigelin taa ka wanaagsan ay u sameeyaan dhalinyarada si horumarkooda iyo niyadooda ay usii dhismato? Wallaahi waxaa loo baahan yahay qaabka suuki annaga aan sanadkan u sameynay. Tusaale ahaan, waxaan idhi kooxdii ku guulaysata oo ugu horeysa waxaanu siinaynaa lacag ilaa iyo 15,000 oo dollar ayaanu siinaynaa tiimka. Kooxda labaad waxaanu siinaynaa 7,500, kooxda saddexaadna 3,500. Isla markaana waxaa loo ballanqaaday in maaragtay magaalooyinka waaweyn sida London ama haddii aan Rome in oo maaragtay loo siiyo dalxiis loogu diro. Marka taas iyadoo ay jirto ayaa waxay maaragtay ay ku dhiirigelinaysaa ama encouragement ugu samaynaysaa dhalinyarada inay yidhaahdaan maaragtay waa inaan ka qayb galaa oo aan sameeyo. Laakiin haddii ay noqoto qofkii la yidhahdo tikidkaaga adiga iska bixi, soo safar la yidhaahdo, funaanadaad ku dhiilad soo gasho la yidhahdo, xoogaa waa ka niyad jabaya. Laakiin dhalinyarada hadday ahaan lahayn 15 jirro oo markaas leeyahay funaanadaad adigu samayso kooxa ugu waaweyn oo yurub ayaad ka ciyaaraysa ama la yidhahdo, qofkaas waxaa laga yaabaa in waqti badan uu geliyo oo sacrifice uu sameeyo. Laakiin haddii la yidhahdo asbuuc keliya ayaa maaragtay ciyaaro ay soconayaan, wax walbaa lagaa doonaya waa niyajabaya. Marka waxaa loo baahan yahay in hay-adaha waaweyn ee waddankan ka dhisan iyo waddamada kale loo tago oo la yidhaahdo waxaanu doonaynaa in la maalgeliyo dhalinyaradan si wax looga soo saaro, waqti fiican loo siiyo. Zola, isboortiga Soomaaliyeed waxaad moodaa in dadka mas-uulka ka ah ee maamula in aysan fahamsanaynin muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada in ay uga faa'iideeyaan waqtigooda. Miyay kula tahay in la aas-aasi karo urur maal iyo weliba waqti ku bixiya horumarna gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo saara ciyaartooy wax ku ool ah? Tabcan waa loo baahan yahay. Isbeddel weyn ayaa dhacay waddankeeni. Sa la socotaan rubuc qarni waxaa ka jiray burbur aada u weyn oo sportigii dhulku ayuu galay. Saan hore u sheegnay, Soomaaliya waxay aada ugu fiican tahay orodada, waxay ku fiican tahay kubadda koleyga. Laakiin waxaan hubaa sida Soomaalida ay u jecel yihiin, ay u yihiin dad atletic ah oo ordi kara, wax walba samayn kara haddii fursad la siiyo dhalinyarada oo loo sameeyo maamul wanaagsan oo yaqaana. Waa aqoonta ayaa muhiim ah sida loo maareeyo, sida loo maamulo, sida loo dhiso, hoos looga soo dhiso ilaa kor la siiyo, sida cuntada. Waayo qofka cayaaryahanka wuxuu u baahan yahay nutritionkan ama cuntada nafaqada leh ayuu u baahan yahay oo maaragtay uu jirkiisa ku koriyo oo loo sameeyo. Waxaan hubaa in cayaaryahano aada u fara badan noocay ahaadaanba, tusaale haddii aan ka soo qaadano, haddii laga soo bilaabo waagii hore Cabdibile markuu bilad dahabka u qaaday ilaa laga soo gaaro xilligan uu Mo Farax, ilaa Mo Farax waa nin Soomaali ahee dhalashada la qaatay kasoo kow, waa nin dhiiggiisa iyo isirkiisa uu Soomaali kasoo jeeda. Marka Soomaali waxay leedahay talent, dad maaragtay oo wax walba samayn kara. Waxay u baahan yihiin maamul wanaagsan in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo, waqti la geliyo, isla markaana laga soo saaro. Laakiin waxaan filayaa haddii waddanka uu ka soo kabto dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyin ka jiray in maaragtay goolkaas maalin uu la gaari doono insha allah. Zool, waxaan rabaa inoo kale oon ku weydiiyo, waa sidee dareenka ku aadan xiriirka u dhexeeya ururada ka jira dalka Kanada iminka aad ku sugan tahay? Wallaahi kolley Soomaalidu waxay ku maamahdaa runta ragga kama naxiso. Dadka runta haddii lasoo sheego waa laba gruub, laba qayb ayay kala yihiin oo maaragtay magaalada kala dhisan. Waxaana hamigeena uu yahay mar walba in dadka ay isku yimaadaan ay midoobaan. Way ka jiri jirtay Sweden, annagu dhibkaas waanu ku qabnay Sweden, laakiin markii dambe qolad ayaa qolo kale u tanaasushay oo tiri idinka sii wada. Arrimihiina sida ay ku socdeen dhowr sanadood wax dhibaata lagu maarkin. London dhibkaas uu ka jiraa, waddamo badan ayuu ka jiraa oo Soomaali ka dhisan tahay, laakiin wax la isku haysaa ma jiraan. Meesha hal asbuuc ama laba asbuuc hadday ugu boodto ayaa la ciyaarayaa. Waxaa ka fiicnaan lahayd mar walba in laysu tanaasulo dhaqankii wanaagsanaa islaamka kan Soomaalida la eego, dadkana isku yimaadaan, isla markaana dhalinyarada ku dhalatay ama ku kortay waddamadan maaragtay North America lagama yaabo inay fahmayaan maxaa la isku hayso meeshan siyaasaddii Soomaali maahan. Dadku isku haysana intooda badan waxay yihiin dadkii waddankan yimid oo usoo haajiray oo dadkii hore oo cayaaryahanadii iyo qaarkood. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo, waqtigana la geliyo dhalinyarada oo la yidhaahdo isku mid ayaan nahay Soomaali, isku isir ayaan nahay, isku meel ayaan wax ka wadi karnaa.
ما لا دي كده تفرارق وحكيني كده قف اسيغو كلي جيسي سو تاجي عن سومرين دورشو عن لهين الحملة كهو سيا لما عمولا ار كاسي سيدا درادي انو حكينا لن كده تفرارق اي فرس كو تاك تاك سوالا ما دي كده تاس اي اوصابوه Well, أنا waxaan ku hayaa anoo ah gudoomiye ku xigeenka suuqi sanad walba waxaan sameynaa doorasho sameynaa mar dhicin taariikhda suuqi oo waqti aad u dheer hadda oo Yurub ugu caansan oo meel walba laga yaqaano in gudoomiye ama gudoomiye ku xigeen ama xoghay ama qasnaji uu sanadkii hore ah uu ku soo laabto taasna waxay keentay in is-aaminaad aad u wanaagsan oo qolo walba ay tiraahdo aniga fursadada ayaan qaadaya laakiin haddii meesha dan ay timaado oo qof uu yiraahdo aniga ayaa awood leh ama maalgelinaya ama wax sameynaya saa aweeda waa in aniga gudoomiye noqdaa qofkaas mar walba dadka asxaabtiisa iyo waxyaabaha u qaaska ah ee la yiraahdo his own interest ama waxa asaga uu jecel yahay uu mar walba kuwadaya organization ama urur mar walba wuxuu u baahan yahay gudoomiye gudoomiye ku-xigeen xoghaye iyo maamulka guddiga maamulka guddiga maamulka waa muhiim sababtoo hadday lix qofood ay yihiin cod ayay leeyihiin haddii afar isku raacaan codka labadaas waa laga korboodaya afarka oo majoritiga ugu badan ayaa codka dal raacaya marka waxaa loo baahan yahay maaragtay qaab maamuleed aad u wanaagsan oo noocaas ayaa mar walba loo gudbi karaa waxaa jira kooxo ayagu kasoo qayb gala tartamada kubadda cagta isoo diiwaangeliya dabcan isdiiwaangelintuna waxay tahay in aad lacag horumarisa aada bixisid ood isku diiwaangelisid sidoo kale waxay lasoo shartagaan way soo diyaarsadaan agabkoodii ay ku ciyaari lahaayeen hadday naqal ahayd maaliyadihii iyo sidoo kale kabihii wixii markaa la halmaaray kubadda cagta lagu ciyaari lahaa haddii ay badiyaan iyo haddii laga badiyaba meesha waxay kala tagaan bilado uun markaa iyagu la siiyo dhiirigelin dheeriya ma haystaan marka soo mu wanaagsan in tartamadaasi ururada qabanaya dhiirigelin taa ka wanaagsan ay u sameeyaan dhalinyarada si horumarkooda iyo niyadooda ay usii dhismato wallaahi waxaa loo baahan yahay qaabka suuki annaga aan sanadkan u sameynay tusaale ahaan waxaan idhi kooxdii ku guulaysata oo ugu horeysa waxaanu siinaynaa lacag ilaa iyo 15,000 oo dollar ayaan siinaynaa tiimka kooxda labaad waxaanu siinaynaa 7,500 kooxda saddexaadna 3,500 islamarkaana waxaa loo ballanqaaday in maaragtay magaalooyinka waaweyn sida London ama haddii aan Rome in oo maaragtay loo siiyo dalxiis loogu diro marka taas iyadoo ay jirto ayaa waxay maaragtay ay ku dhiirigelinaysaa ama encouragement ugu sameynaysaa dhalinyarada inay yiraahdaan maaragtay waa inaan ka qayb galaa oo aan sameeyo laakiin haddii ay noqoto qofkii la yidhahdo tikidkaaga adiga iska bixi soo safar la yidhaahdo funaanadaad ku dhiilada soo gasho la yidhahdo xoogaa waa ka niyad jabaya laakiin dhalinyarada hadday ahaan lahayn 15 jirro oo markaas leeyahay funaanadaad adigu samayso kooxa ugu waaweyn oo yurub ayaad ka ciyaaraysa ama la yidhahdo qofkaas waxaa laga yaabaa in waqti badan uu geliyo oo sacrifice uu sameeyo laakiin haddii la yidhahdo asbuuc keliya ayaa maaragtay ciyaaro ay soconayaan wax walbaa lagaa doonaya waa niyajabaya marka waxaa loo baahan yahay in hay-adaha waaweyn ee waddankan ka dhisan iyo waddamada kale loo tago oo la yidhaahdo waxaanu doonaynaa in la maalgeliyo dhalinyaradan si wax looga soo saaro waqti fiican loo siiyo soo qayb gala kooxo fara badan oo gobolada iyo weliba haddii noqoto wadamada kale ka yimaada badankooduna ma ahan dad u diyaarsan ama haysta waxa la yiraahdo caymiska ku jira haddii dhaawac uu soo gaaro haddii dhaawac culus uu soo gaaro qofkaas mustaqbalkiisa meesha ayuu ku weyn karaa ururada tartankaas qabanayana kama taxadiraan sidaan ognahay khaasatan qaaradan yurub inta badan insurancyga ama marka la yiraahdo caymisku waa free laakiin wadamadan hadda canada oo kale iyo maraykanka iyagu ma ka taxadireen ururadaasi runtii annaga haddii loo fiiriyo north america khaasatan waddanka maraykanka waxaan kaga duwanahay dadka yurub ku nool oo ogyihiin caafimaadka waa bilaash
qofka hadduu wax soo gaaro, laakiin iyadoo sida ay tahay suukiyo kale waxay samaysay caymis u gooni ah dhallinyarada, haddii tusaale ahaan lug ay ka jabaan in la geyn karo isbital qaas ama private hospital la geyn karo. Laakiin maanta dhallinyarada waddamada kale u cayaarta oo aan lahayn optionkan ama noocan kale aan heli karin, waxay dhihi karaan samarka oo bilowgiis haddii lug aan ka jabo ilaa iyo December maxaa igu haya isbitaal igu haya haddii caymis aan la gelin, taasoo ku fikri karaa. Marka waxaa loo baahay caymiska wax qaali maan, haddii la yidhaahdo 11 cayaaryahan iyo kuwa oo reserve fadhiya, haddii la yidhaahdo waxaa lagu gelinayaa lacag ka yar 2,000 ama $3,000 ayaa lagu gelinayaa, taasoo maaratay cover ku samaynaysa ama ilaalinaysa dhallinyarada inay dhib soo gaarto. Marka mar walba waa loo baahan yahay reer North America maaragtay mar walba encouragement aan u sameyna, ku dhiirigelinayna inay sameeyaan caymis ay u sameeyaan dhallinyarada waddamadan aadka muhiim kugu ah. waa tahay daawadayaal, weli waxaa si toosa naga daawanaysaan horumarka t v xaruntiisa uu ku leeyahay dalka Holland. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii qaaska ahaa aynu kaga hadlaynay tartamada xiisaha leh ee ka soconaya magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Waxaan si toosa iminkan ugu wareysanaynaa wariye ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka Zuki, Cabdinaasir Ismaaciil Zola, oo iminka si toosa aan ugu wareysanayno barnaamijkeena. ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd ururada sportiga ee ka jira dalka Canada, sidoo kale iminka adigu aad goobjoog ku tahay oo aad aragtay qaabka ay wax u maamulayaan? Wallaahi bahda sportiga aniga waa ka mid ahay, aniga waqti badan ayaan ka soo shaqeeyey maaragtay dhanka iyo warbaahinta, haddii ahaan leh TV radio ilaa haddana ku dhex jira oo social media uu soo baxay. Marka horumarka horta ugu horeyn aad aad u mahadsantihiin fursadan qaliga aad siiseen. Waxaan dhihi lahaa maaragtay dadku waxaan u sheegaa oon dhahaa, haddii siyaasad kala duwan oo qallifan haday wax tarayso waddankeena ayaa lagu cimri qaata, waddankeena keliya la fiiriya, waxaa la yidhaahdaa bal fiiriya dadkeena waddankeena suu u baabaasan yahay. Marka iyadoo halkan la joogo fursado ay jiraan dhallinyarada, maanta waxaan hubaa dhallinyarada da-dooda ay ka yartahay 20 sano ee ku nool waddanka Canada inaysan aqoonin qabiil, inaysan aqoonin, inaysan aqoonin maaragtay dadka kala baxsan iyo balaayay, inaysan aqoonin, ay yaqaanan inay Soomaali ay yihiin, maanta Soomaali ma isku raacaan. Marka dadkaasna waxaa la ratiga hore ratiga dambe saantiyu leeyahay, hadday ka arkaan in lays jecel yahay laysu yimaado wax la wada qabsanayo, waxaa hubaal ah in ay ku dayanayaan dadkan. Laakiin dadka haddii ay iskala qeybiyaan group meel aan lacagna qofna aan ka soo gelin wax lagu samaynaynin, dhibaatooyin unbay keenaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto sida Sweden oo kale, la wada fadhiisto wixii xaal la kala qaato, wixii maaragtay oo la kala baxo la yidhaahdo, waa in qof uu tanaasulaa wax u sameeya. Marka waxaan 100%-ka ugu hambalyeynaa sida dadka qaarkood ay ugu shaqo u wadaan. Laakiin waxaa hubaal ah aniga oo ku hadlay magaca guddoomiyaha Suki weli maalin iyo dhammaan bahda reer Yurub in aan arki doono sanadada soo socda reer Toronto oo midoobay iyo reer Canada oo midoobay. waa mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Zola oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Zuki ee ka dhisan dalka Sweden, sidoo kalena iminka ka qayb gelaya tartanka xiisaha leh ee kubadda cagta ee ka soconaya magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. waqtigaaga wanaagsan ee aad noo hurtay, waad ku mahadsan tahay Cabdinaasir. aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Yuubi fursadan qaaliga aad igu siisay Horumarka T V. waxaana jeclahay mustaqbalka in waraysiyo kuwan ka fara badan oo wixii aan kala kulmay waddanka Canada aad isiin doontaan. waagag daawadayaal, kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Zola oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Zuki ee ka dhisan dalka Sweden, sidoo kalena iminka ka qayb gelaya tartanka kubadda cagta xiisaha leh ee ka soconaya dalkaasi Canada, oo inoogu warramayay xaaladda guud ahaan sportiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale tartankaasi iyo qaabka uu qabsoomayo. ayuu ahaa, waana ku mahadsan yahay waqtigiisa dheeriga ahaa ee uu inoo horay barnaamijkan oo inagala qayb qaatay. waxaadna ka daawanayseen Horumarka T V xaruntiisa labaad uu ku leeyahay waddanka Holland. dhanka Facebookna si live ayaad nooga daawanayseen. barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdikariin oo ku magac dheer Mr. AK, sidoo kale dhanka kaamirada magaalada Toronto ee dalkaasi Canadana waxaa ka farsameynayay guulada Rio anigoo Maxamed Awood Cumar Maxamed Yuubiin, halkan aad kala socodsiinaya dalka Holland. inta barnaamij caynka la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. amaan Allah.